wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliland Farxaan Aadan Heybe oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu sheegay inuu ka qayb galay shir lagaga hadlayay maamulidda hawada kaas oo ay kaga wada hadlayeen dawladda Soomaaliya waxaan u beeniyay warar maalmihii ugu dambeeyay la sheegayay in ay hawadii la wareegtay dalkaasi Soomaaliya wasiirka oo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay aan ku maqnaa wafti iyo safar أنا دسوي تجي والله المالا سيام بقاتك وده هذا اللي سومالي لان يا سومالي كسب سنة ما ملك هودة رمتي هودة سومالي لان يا سوماليا أنت يودن بيسوي حما ملا يي ولقى ما ملا يقرمه ده من دبي أو يقابل سنت هاي ده كاو لقى صوب بلاو لبدي يكون يسدح يطمكي إلا ما أنت يا دك عندك هاي سه وواحد يقابل سنت حفيز قال يا هذا حفيز in Nairobi ku yaalla flight information service and waxa soo kordhay marka duruufta ah in indeeshir lagu qabto oo la isweydiiyo inaan xogta diyaaradaha iyo xafiiskaasi wada helayaan inaanay suurtagal ahayn in la ismaqli karo marka loo eego xagga badweynta India iyo dhinaca kaleba marka qorshaha soo baxay in la qayb qaybiyo oo hawada Soomaalida la qaybiyo loo qaybiyo Seychelles India iyo Ethiopia taas oo jirta iyo mashruuca xilliga kala guurka ee kaawo oo ku eeg bisha June 2018ka xilligaana loo baahan yahay cidii lagu wareejin lahaa hawadu in ay muuqato ayaa runtii suurtagal ka dhigay in la isweydiiyo war Soomaalidu ma isku tashan karaysaa oo hawada ay kaawo gacanteeda ilaa yiraahdaa dimala xog maxaan ku dhahay xoglaanba maxay hodee ilaa hawadii waa la wareejiyay war hawo la wareejiyay ma jirtay mandate ka waxa weeye June 2018 ilaa bisha December 2018 gacanta ku hayso wixii ka dambeeyay hadalkeedu waxa weeye dawa Soomaaliya iyo Soomaaliya way dhex taala marka tala isweydiiyay ma shirka dabada ku haya waxa weeye shirkii hore ee Nairobi uu shirku xeen ku tageena uu ahaa albaab inuu uga gol xaaro inaan isu nimaado labada wasiir waxay ahayd masuurta gali karaysa Soomaaliduna isku tashato oo sidii ma la sii amba qaadi karaya shirarkii hore ee Istanbul 1 Istanbul 2 ma laga wada hadli karaya hawadii sidii loo wada maamulan lahaa sidoo kale wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay warar la xiriira in lagu wareejinayo garoonka diyaaradaha ee Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa shirkadda maamusha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho isagoo iftiimiyay inay jiraan shirkado laga leeyahay dalka Turkiga oo la soo xiriiray oo doonayay inay kordhiyaan runwayga diyaaradaha ee Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa wasiirka oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri marka maanta jira waa very congested uu kooban yahay waa cidhiidhi tirada qaadi kara way yartay tirada soo kordhaysa markaan ku xisaabtano iyo mustaqbalka sida uu u dhigmayo madaarkeenu waxaa khasab ah in la helo terminal cusub terminalkii cusbaa awoodana dhaqaale waa ogtihiin wuxuu u baahan yahay maalgashi annagu waanu sacyanay waxaanu isku daynay marka macnaheedu maaha madaarka oo dhan baa la wareejinayaa nimanka turkigu design bay noo keeneen tiraba afar jeer bay nagu soo noqdeen kombaniya localina way noo yimaadeen iyaguna danaynaya oo qolo jaynaysa ay shuraaka yihiin oo wada socdaan umaanan diidan iyagana had burhaana kumbaanu lidhi nimankaasi designkay keeneen waa kombani private ah intaasi xitaa qolada wadan fahmi kari weyday waa kombani private ah waxaan dowladda turkiga la wareegaysa madaarkii guldarri ayaan dareen haysata weeye qofku markuu doonayo wax ka hadlo inuu xog raadiyo wanaagsan oo research sameeyo oo xitaa waxbaaji dooni karayo kombanigaasi design buu noo keenay design ka warran tusaya waa kan ka Muqdisho maamulala maaha ka Muqdisho waxa la yidhaha Fivori kanna magaciisu waa kaa alaa ku yaala designka keenay waa kan ay madaarka keeneen kaasay noo keeneen iyo proposal-koodii kaas iyo proposal-koodii bay noo keeneen oo ilaa iyo anagu saasaan idinku dhisaynaa qiimahaasaan idinku dhisaynaa maxaan ku dhahdaa muddadaasaanu ku dhisaynaa muddadaasaanu doonaynaana inaanu ka wada hadalo sidii aanu anaguna lacagtaydu helin marka macnaheedu maaha marka la hadlayo xaqiiqada inay tahay madaarkii waa la wareejinayaao dowladda turkiga lagu wareejinayaa xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa